qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta dhalinyarada iyo habeenka beesha carab soomaali ayaa magaalada muqdisho ku yeeshay shir wada tasha kaasu ay ku soo dhaweynayeen arrimo dhowr ah oo ka mid tahay shirka dib u heshiisiinta Djibouti sidoo kalena codsi u diray madaxda dalka ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay xildhibaan hore kulanka soo abaabulay xildhibaan Ibrahim Saalax Deefullah in aan marka ugu horreysa u mahadcelino dowladda Djibouti oo horkacayo madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo aan runtii marna naga daalin mar walba noo muujiyo heelo walaal oo ay ugu muhiimsan tahay ugu adag tahay in maqaamka magaalada Muqdisho gobolka Banaadir in aad runtii hoosta ka xariiqdeen in aad soo jeediseen in uu matalaad ku yeesho aqalka sare oo aad wada ogtihiin shacabiga Soomaaliyeedow meeshaas cadaalad darada ka dhacday Banaadir oo ah caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho oo Soomaali inta ugu badan ay ku nooshahay dad ka badan 3 milyan oo qof in la yiraahdo matalaad kuma laha aqalka sare waxa ay runtii wax aanan u qalmin ama aan u xirnamin dadka deegaankan ka soo jeeda canshuur bixiyayaasha ah dawladdu ay ku nooshahay dhaqaalaha runtii ay bixiyaan mushaarka la bixiyo inta badan uu ka yimaado ayaga in uu ka qadsanaado aqalkii sare waxa ay runtii wax aan habooneyn laakiin maamulka maanta jira waxaan leenahay wad ku mahadsan tihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka labadiisa aqalba runtii talaabadaas aad hore u qaadeen oo ah in gobolka Banaadir ama Muqdisho ay hesho mudnaanta ay leedahay iyo matalaada ay ku leedahay aqalka sare intaas kadib kulanku wuxuu uga sii gudbay in uu wax ka tilmaamo ama dardaaran u soo jeediyo madaxda qaranka waxaan maraynaa runtii marxalad adag isjiijiid iyo isqabqabsi maanta shacabiga Soomaaliyeed tabar umahayo diif ayaa ka muuqata dal iyo dibad ayuu ku rafaadsan yahay waxaan ugu baaqayaa kulankan madaxda dalka ha ahaadaan heer dowladda federaalka ama maamul goboleedyada in la isu tanaasulo oo loo tuuro shacabigan Soomaaliyeed runtii diiftu iyo dhibku uu ka muuqdo in la isu tanaasulo in la fuliyo shirka lagu baaqay ama la iclaaniyey xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirka beesha odayaasha dhaqanka ugu horreeyaan ayaa dalbaday in xuquuqdooda gobolka Banaadir aan la garab marsiinin baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada Soomaaliya gobolka Banaadir khaas ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish magacaan sheegaya maxaan ka codsanaynaa inuu na tixgeliyo carab Soomaali ahaan inuu na tixgeliyo sababta walaaxyaal badan ayaa naga maqan annagoo carab Soomaali ah oon isu sheegnaynaa min alsharqi ila alqarb ila alshimaal ila aljunuub aan joogno inaan baarlamaanka hal naa'ib kulahaano ama hal xildhibaan kulahaano waa wax yacni aqliga diidayo xuquuqda aan ku leenahay wadanka Soomaaliya annagoo barta Soomaali ah aan ku kornay aan ku dhaqanay aan ku dhalanay marka waxaan rabnaa xaqeena inaan ka helno gobolka Banaadir ayuu noo tixgelinaya aqalka sare si aan ku helno kursigeena gobolka Banaadir waa inay ku helaan matalaad degmooyinka toban iyo todobada degmo waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka inuu hal degmo u magacaabo carab Soomaali ugu dambeyntii maxamuud maxamed cali aliyareemi ayaa soo jeediyey warmurtiyeed ka soo baxay beesha carab Soomaali warmurtiyeed kulanka wada tashiga beesha carab Soomaali horudhac maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha tobnaad kun 411-kii hijriga kuna beegan 16-ka bisha lixaad 2020-ka waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay shir wada tashi oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beesha carab Soomaali waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee beesha sida dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada culimada haweenka iyo dhalinyarada oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kuwaas oo shirka uga tashanayay masiirka beesha waxaan wada tashi iyo falanqayn dheer kadib soo saarnay iskuna raacnay qodobada soo socda kow beeshu waxay ayiday soona dhaweysay shirweynihii dhab u heshiisiinta ama dib u heshiisiinta walaalaha Soomaaliyeed walaalaha Soomaaliya iyo Somaliland
وحيرة أمها دعليسا بيشو دولة جيبوتي وغهر يوم الحوين هذا ودنا إسماعيل عمر قال لي يقودهان شعب كنير جيبوتي وحان الله وغبرينا إن شركو أما إنو شركاسي إلهي كالليغو من مردالة وغوليستا لابو وحي بيشو أمها دعليسا قدقة إسكو دفكا لبادق أقل سيدا قدوميها أما قدومي حلبان إبراهيم إساق يورو سنتر جواهر يو حقيها قدقة شريف لطفي يو قدهان حبنها قدقة سو جديمها وحكوالك سيدا حقوق دا متلاد دا قبل كبنادر إعقل كسراء سوا فقصان تصور كدلك صدح وحي بيشو وغباقيسا لمان مدحة دلك هير فدرال إيا هير مامول قبلات با إنا يسود تناسولان iyaga oo eegaya maslaxada guud ee dalka iyo dadka sida furna uga qayb qaataan ama sida furna uga qayb qaataan shirki dhawaan la eelaamiyay afar gabagabadii beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxda dalka in beeshu ka hesho aqalka sare xuquuqda ay ku leedahay iyo xuquuqda kalaate ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa gaar ahaan degmada Shibis oo ah bundigi ama asaaski beesha arab Soomaali ee caasimadda Soomaaliya waa maasirtiina Abdikirin Ciise Shabeelle TV Muqdisho.